ayay ku godo ee qaar ku godoodeen qaar kamida in waxaan deela taasaday in ajanabta dadana kuwi ayaa shiiday amba yaani wax yar gaar gaarsiye aan wali wa badnayn aan marka dadkii ajanabka ahaaba laysteen saasay u dhigantahay anagu ajanabka waxa la yahay dadku caasimada gargaysoo dhan bay walahay cidii laysay kama garanayno ciidamada Soomaaliland ayaa xabsiga u taxabay in ka badan 20 kamida shaqaalaha dhismayaasha caasimada Hargeysa shaqaalahan ayaa gadooday kadib markii ay shaqadoodii ku qabsadeen ajanab Soomaaliland soo gashay oo hadda guud ahaan la wareertay dhismayaashii iyo shaqooyinkii ay ka shaqeyn jireen muwaadiniintu Ahmed Maxamed Faarax oo kamida shaqaalaha dhismayaasha caasimada Hargeysa oo kamida dadka gadooday haddana ay ciidamada police ku raadinayaan oo ay doonayaan inay xabsiga dhigaan ayaa khadka telefoonka si toos ah ugu jira walaalad yaad baan u dhawahay waxay wax u dhaceen shaqaalaha dhismaha caasimada Hargeysa waa lagu soo duulay anaga gooj cadaad maqli jirto waa la qabsaday Hargeysa la naga qabsaday way waxa weey intii ay xukuumadda Muusadii joogtay iyo tii ka horeysiba waxaan ka cabeenay ajahanibka la soo qaadanay ganacsatadu ay dalalka kala ka keensanayso oo anaga lagu ah yaani hadda suuq jirin oo halkii shaqada qof quratay 10 nin baa ka shaqeyn jiray hal shaqaalaha nin kaas wuxuu ka shaqeeyaa nichaar wasaad biralab leeyne kuuli qaldawale inta badan nin quraa tala isku ayaga way anagaana tii gedalku oo deetaamigiis dadku ay u wada gaadho hawsho de yaani deer heeraha oo u wada qayb qaybsanto ninba farsan buu ka shaqeeyay jiray oo anaga xeerka iska dhignaa doon shaqaalaha caasimada Hargeysa nahay baa shaqaalaha weena Soomaaliland baa way xeerka aan dhignay nimankan waa niman aan de la soo deynta dadka laga keentay ku lagu gumaysanayo meesha iyagu wixiiba waxay ugu qabanayaan hal nin baa u qabanaya dadkii ganacsadaanka haysatay wasaad iyo kuuligii iyo qaldawalihiiba dadkan aad ka mid ka tahay ee 20ka imisana 20 ku xidhan yihiin sababta loo xidhxidhayo xabsiga loo geynaya maxay tahay ogeynaya waxa weeye marka hawshii anagu aan xagga dawladda ka tagnay ee imisana sanadka badaba soconay fiil nooga joojin lahaa waxan ay dawladdina waxba nooga qaban weeydii wasaaradda arrimaha guduhu ayaan ku godo ee qaar ku godoodeen qaar kamida in waxaan deela taasaday in ajanabka dadana kuwi ayaa shiiday amba yaani iyo wax yar gaar gaarsiye aan wali wa badnayn marka ayuu kalabay hadlin be dadkii yagar waxa loo soo adeegtay xafiisyada joogay ayagu aan waxba aan sameyn ee xafiisyada iska fadhiya baa la wada xiray kuwana cidmay doona marka dadkii ajanabka ahaaba laysteen saasay u dhigantahay anagu ajanabka waxa la yahay dadku caasimada Hargeysa dhan bay walahay cidii laysay kama garanayno laakiin nimanka waa lagu gooyay oo deyn badanna waa rusi gara aan ugu raa sharci soo sameeysta sharciyeena waa soo sameeysan iyo waraaqaha iyagii oo ila dhoobay istiraayhi gaar ahaan waxa lagu soo xukumeey waxna la noogama qaba dadkan ajanabka yaa keena oo goobihii ka shaqeynayseen ka hawlgeliyay waxa ka hawlgeliyay ganacsato kale oo iyaduna Soomaaliland ku kamida oo iyagu sida inay dahabshiir oo kale muguriyi soo kale wax dhisa ganacsato waxa dalka laga keenay baa dhisa inay kan kale taanta ina maxamedi oo kale waxa dhisaayeen yaani dalka ay soo galay laakiin ganacsada Soomaaliland ka dhamaystiran oo u dhamaystirantay kuwaas oo soo qaatay une ayaa keena oo xukuumaduna way loogtay lacag ba ka qaatay iyadu way marka ajanabtii goobihii dad shirkadihii dhismayaasha idin keenaya sidaas marka booskiin loogu wareejiyay ha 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 bal ka waran dadka 20 ka xiran imisa cishay xiran yihiin halkayse ku xidhan yihiin meelal yar meel ku xidhan yihiin ma garanay saldhigeed uun bay ku kala xidhan yihiin oo dadada tagnaanadii baa wala naqa qabanayaaba markaa waxa weeye anaga xaaladeedu walaal aad u adag tahay dalkara waxa ka shaqeynayay waa dhismaha dadka dhismaha ka shaqeynaya oo waxa weeye dadka dalka Soomaaliland ma hada dad ajanab ah min hindaanow dadka ciidda lahaabaan